maadaama da'da ninkii arrinta ka jira oo haddii da' la aqriyoon carabta dhoodi adduunka meel walbo aad joogtaan waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Cooperation oo haatan hawl shaqo ku joogta wadanka Sweden magaalada Göteborg ama Gothenburg warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxay nasiib u heshay in ay la kulanto baaja badbaadiso oo iyadu ma arkayse in badan warbaahinta bariyahan qabsatay gabadhaasoo wiilasha xitaa geeda dheeraatay warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo iyadu ma arkayse bariyahan ku hawlanayd raadinta hoyga ay ka degan tahay dalka Sweden baaja kadib hawshii ay qabatay ayay ma arkayse marti ugu tahay hoygeeda baaja ku soo dhawow warbaahinta koonfurta Soomaaliya oo ma arkayse hal maalin iyo hal habeen baadi goob ugu jirtay in ay kula kulanto adiga idan ma hadsanta dhabo walaalow meel eraa ana xataa siin sugaay markaa ka dhawaada iday annagana farxad weyn bay inoo tahay teamkii koonfurta Soomaaliya ayaa socda stuudiyaha wareega bahjooy waxaa jira in ma arkayse aad badbaadisay dad fara badan oo halkan lagu dhibaateeyay magacaasina wuxuu kuugu baxayba bahja badbaadiso runtii gabar waxaa tahay bilad in la siiyo astaahisha oo waxyaabo ragga xataa ay qaban waayeen ma arkayse aad qabatay taas dib ayaan ugu soo noqon doonaa baaja sidee u nool yihiin maadaama aad tahay muwaadinad ku nool wadanka Sweden gaar ahaan magaaladan Gothenburg sidee u nool yihiin dadka Soomaalida gaar ahaan dadka adigu aad ka dhalatay ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda meel eray aan wali ku hadlay bisi dadka arlaadi ku kooy ilaa dadka kale hanoo dhaxgalow meel eray dadka arlaadi ku kooy wadanka kan walinka dhaganyanaha si faylan dad badana shaqeeyo wal barashada ka faylan oo iska hirin isjeel sida Soomaalida kale aan qabiil badanaayna qabiil naskarahaana oo nahay jifiyal walbiyo ku dhaladeen yani iidan iska hanas jiidada oo naskooyo meel eray laakiin walino maqna kisto dad oo hogaamiya horseedning oo meel eray oo bulshadii walaha ka kordhiyo yanoo maqon laakiin bulshadii roogta qiiraysantaa walin baahanta dad galan gobdo horumar deersiyo baahanta ileen hoob hogaan laan leey ogtaada wali leeyahay meel eray hublaanga leey markii hogaanka leey kisto noo qaldan maahine bulshada eedan faylata bahjooy waxaa jiray in warbaahinta koonfurta Soomaaliya iyo wufuud tira badan ay ka soo qayb galeen shirki lagu horumarinayo afka Soomaaliga mayga oo 8 iyo 20 iyo 9 iyo 20 bishii July loo madlanaa shirkaasi runtii shir weyn ayuu ahaa shirkaasi sideeba u dhacay maxaad uga sheegi kartaa warbaahinta koonfurta Soomaaliya sidaada dheegti wali ka saabsanaay mis waliba magaashay hay shirka Somali My Language and Culture Conference leeray wali haytay inta lagu ka hadal luqada my sidii la ka hormari fadi una dhan wali eedan sugaanahay inta lagu ka hadal doon misa la ka hirgeli doon faroonahay una dhan wada qoraana oo manhaj la ka saar doon oo iskoolaadka la qoro doon oo dawladda Soomaaliya la horseedo doono lagu codsado doon inta hirgelida sidii far Soomaali oo nahay my يا تعمل ما دام ونن هاي سنة جيك فرعون هاي نين يعني ألف ماي أون هاي كان صح ذي ونن هاي سنة ويقولي سجالين إلا من اللي سجالية فرتي لكن والأنصحي سن هاي نسد دينك دولة دينك يعني بروفيسور هذا أنا هاي ميل راي كتخصص اللغة ديالك سدا بروفيسور أو منصوري ولا راي ما جاش تسفيل مكسوم عبد الله منصور يعني هاكو هرجي ذو اللي أريه ما كسيتي ككيني مس ما اللي رأي لو فرتاس ذي لون أوريكا كنت مس فرتاس مهرجلا سو أريه هاكو هرجي ما دام مسؤول لينغويستيك أي لكن يعني ولك أعلان ما دام أسين الروجي هوب كان ولي هاي أنت لو قد عسيتي مس فرلون ويلو لهرجليو هايتي ما كنت تكلم بإذن كهم وينين ولين نسكو كوي إلا صدق عرضت أفرق عرضات أستراليا لكوكوي ولا لكو كندا لكوكوي أمريكا لكوكوي
yurub dad badan ku shalkooy nawaaxisha soomaaliya lagu kooy jaamacadda koonfur galbeed oo baydhabo kiyaala wafdi ku dareero roogi oo ku hadalo jaamacadda oo hanin kutabiyo walagii wadanka ku jara iyo nahay wal barashada heerkii deersanta dad badan roogi ha ku qiib galay oo eedanka hama weynay intii kulanagadan natiijo oo ku hadalaas luuqada my mic lama beero ku bacd una fidhiini meelo waqti badan ha gelini oo howl badan gelini oo hanta badan gelini sidii una fadaani mahnayn laakiin sidaan rabnay ma noqon maxaad ula jeedaa adigu waxaa tahay dadkii shirka abaabulay ma arkayse macnihii gabdho fara badan ayaa fadhiyay wiilal fara badan ayaa fadhiyay macnihii ereygaasi maxaa loo turjuman karaa oo aad shacabka koonfurta Soomaaliyeed aad u sheegi kartaa waxaan ognahay shirkan inuu ahaa shir caalami ah oo 4 qaaradood sida aad sheegtay ama 5 qaaradoodba anigu aan xaqiijin karo in laga soo qayb galay marka maxaa caqabad ah maxaa problem oo ka dhacay ummadda ma u sheegi kartaa adiga ku daawanaya aan horta ana fikirka kiigay iyo nahay walaagi ana aan malay inta meel ku dhaan la sheego kor xaqiiqad mahay ilaa ana roogi horta meel dadka dhan isku soo wal ma aragaa laakiin aan waleen aragayhi meel natiijada ha ku bahaasi misasada wal aan dareerin intiin hayna horumarinta luuqada my mic may wali horta number 2 luuqad kale la ka hadlay oo luuqada my mic kan hayn qodobkan ka horeey markii luuqad la hormariyoon wali anti luuqada taasiyada la ka hadal meel markii uu seen ingiriis wala nin sheegay dadka bershay ingiriis orowna ma ka saayn akhriyowna ma ka saayn fahmowna ma ka saayn dadka dhan is fiiriyay illa saacada ingiriis wal lecture lika jeediyay iyona wala diyaari dadka meel fidiyaan bawal ma in sheegana may wali dadka meel fidiyaan ingiriiska ma ka saayn badana markii taas qodobka koobad oo wali haytay hinka qaldanta wala meel ka dhig number 2 number lama yani organisation ma kala oo meel kala ku kooyan yawa kalifaaqnaan wala baraay dad badan oo nahay ajnabi iyo wadamo kala ku shal kooyan roogan oo ku hadalaayaan wadamo kala oo walbaneen ku galan ilaa qad kala ka hadalaayaan oo dadkaana ban fahmaan markuu yani sidii la fadaay man dhiina si kastaba laakiin adinku waxaad tiin dadkii shirka martigelinay diinta islaamkana waxay leedahay xitaa martida waa la tujiyaa waxa tujiya eelu beedka marka haddaad idinku aad ahaydeen dadkii shirka abaabulay dadka qaar waxay leeyihiin shirkaasi waxa iska maamulinaya dad waqooyiga America ka yimaaday heesihii fanaaniintii waa loo diiday calankii koonfurta Soomaaliya iyo kii jamhuuriyadda Soomaaliya in meesha lagu qurxiyo waa la diiday dadkii khudbadaha waa loo diiday marti sharafka macnihi adinku maxaad meesha ka ahaydeen waxa la sheegay xitaa in ma arkaysa wufuudda maalintii jimcaha 27 ay soo wada dagayeen ee la casuumay dadkii casuumay telefoonada ay ka dansadeen ma arkaysa shirkaasi haddii idinku aad qabateen oo lacagtiinii lagu dhigay oo la idinka urushay why shirkaasi maxaad u hogaamin weydeen sidee ku hogaamin karayeen ama ay fursad ugu heleen dadka Mareykanka ka yimaada inay hogaamiyaan wala dhii horta wali ataha aan horta bahja ah ma ku mid hayna dadka qaban qaabiyay markan ka horeeyay aan wali ka jira dadkan ka fircoon yani dadka oo nahay reer laadi on trogan oo ku qayb qaado galweyn ku jeeso shirkasta dhiyo wana kalifaaqan dadka oo wala markas qobadayaan caawimaad ay warsadayaan oo inta karaankeena ku caawiyo laakiin wala markii bilaawdaan ana ma ogayna dadaha ila xiriiri oo dadka wala qaban qaabiyay kumide oo codsadii caawitaan oo karaankay inta karaanka hayd an qobadi kula qeyb qaadadi ana wali li inka sheekay intii oo my la hormariyo sida dadka dhan oo meel kasta ku qoon linka sheekay oo hantadiyo iyo waqtisho ha horay meel la kooy markii la keer luuqadii taada sugaasi intaasoo sinadaan helgamaasiya geeka wallan qobade markii la keer walan kooriya suubiyaas xataa ma su'aalantaad warsata se walanka qobadaas meeraas horley ku galaas huula may weeli walaada wiliga bisugaasi la kiin sheegay marka dadka badana qiiri qaadi su'aalba ma iswarsan dad yar yawa huula wadan oo wadanku roogan adaatu waliha ku dhawaajiday intii dad kale la wareegay meela taasaytina runtaw un markii uu meela seene si un sugaani dadkii kaan oo un kooti wala qaban qaabiyay intii meelaha hor surmaan ku hadalan wali aragnay dad kale oo meel kale ku luuqada kale ka hadalo intii microphone qaadnay un nagibo waqti un meel ka surugno miska ka hadalno mis adkaan ka dhiibno mis su'aalka warsana wayni
wali mararka qaarsho dhiyaasay dhalinyarada intii lan ogolaado waay microfonka su'aaladada warsado waay wali walkale lagu xishooda fanaaniintii oo intaaso bilood ha ka shaqeeyasi oo hees ha diyaariyeen oo ku hadalo ku turjumo luqadda maaymaayka iyo dhaqanka maaymaayka dadka ka hadalo ku turjumo reeralaadi ku turjumo hasuubiyeen oo qarash iyo waqtisho ha geliyeen igo beesalan siyaan anta kooyen ileen qofka markiis fanaan ay mihnad u iska shaqeysado saas etta igo walbalan siyaano kooyen sidii on ka dagaalaman afkiisho aayo يا ولي لكل منها هدوايا ولا ولي لكل منها ضياع الدرة ولي بالكل منها أنت اللي أقول هذا واي مسرح حاجة تاسنا ولا كحشودو إلا أني وردني مؤجين أنت شركة تتكلم لي لكن سببت الوجود دي اللي يرضى يمرت الشرف كإن ميكروفون كجانيس لوسيو ما دام لو قدو دي هو اللي قدو ديو سببت محيط هاي بعد وشيء كرتا شعبك كداونية هاتن haddii aan ogaada fadi sababta intaba ma fidhi fadna ka dagaalama fadi sababta wala noogama dad kale meel roogi maamulaay saadoogi yani oo shirka dareeri anti kooreytin dad kale ha maamulaay un sidoo kale walna hanin ku dhaadhiyay haddana sidoo kale walan dheen markuu annama ku jawaabo karo sababta sidaasayt ignagati wal taasayt wali ka faylanti la warsada dadki oo wala qaban qaabiyaatana nin ku bahi ileen anna galanglay ku jeysidaay maayna qofka hor joogo oo wala suubiyay mahayna markii su'aalasayti jawaabtay ilaa tamaani bakiyaabana laakiin adigu warbaahinta koonfurta Soomaaliya waxay aragtay adigoo wata calanka koonfurta Soomaaliya gabdha waxa jiray calanka Soomaaliya iyo midka ma arkaysay koonfurta Soomaaliya labadaba isku lamaanan wadata marka fanaaniintii waa la diiday sababta calanka loo diiday maxay tahay qorshaha meesha ka socday ma sheegi kartaa sababta calanka ileen calankan wuxuu sumad u yahay ama astaan u yahay ummadda degta koonfurta Soomaaliya haddii ummadaasi luuqadeeda ay ka shirayso sababta calanka loo diiday haddii dadkii la yidhi kaalaya luuqadiinni ama afkiinni sidii loo qori lahaa ayaa la meel dhigaya sababta maxay tahay yaase u diiday anna maalintan ka horeeytay ilaa 7 saac 8 saac wali ka mashquulsanaa intaan qalab haweydii qalab oo la dayacay oo fanaaniinta qalab shontaan haweydii qalabkii oo ka tumada fadan balaanga jaarnay ka mashquulsanaay markii aan kooyi yaa wadad ka birshay gabro oo nahay aniyo isla qobadaani hoolo wali erana calankii intii la qaado la diidi calanka Soomaalina weydiidi ki arlaadina weydiidi bacayaalka oo la geliyay hoosta salka garay أنا كركي دقاقي بهي علنكي هقاضي اسك دابولي ولا هميل راي انك هوريو أنا صوبي كروان انك دنبوي إلين مسرح أنا مليه مسرح أنا مروق داد كالي روق داد أنا ويليجين أرقنا وانا انكساني روق هورنان أرقنا هورنان ليقنا سداس درتي ولا أنا قبو ذو كوري مركزيتي أنا علنكي داد كتوسو كوري ولا هايتي انتي أنا كركي سارد سداس درتي كركين ساردي waxaan ugu maqal ama aanu aragnay dad cabanaya oo aad u tiro badan oo ma arkayse shirkan lagu sooray dad baa la sheegay in ma arkayse hoteeladii lagu soo dhaweeyay ama la dajiyay macnaheedu qaarkood laga kansalay waxaana ka mid Dr. Ali Baab oo warbaahinta koonfurta Soomaaliya dal iyo dibadba macnaheedu waraysi uu ku oynayo sida runta sida xun ee loola dhaqmay umadu ay dhageysatay bahjooy ma arkayse waxa tahay qofkii badbaadshay oo ma arkayse furtay mid kamid siyaasiyiinta ama aqoon-yahanada sida xun loola dhaqmay shirkan Dr. Ali Baab ayaa la yiraahdaa Ingiriiska ayuu degan yahay ma noo sheegi kartaa sida Dr. Ali Baab loola dhaqmay iyo sida aad ugu gurmaday aad ma arkaysa ku soo furatay أنا دكتور علي باب مكاسانا هورنا مديقنا هورنا ما أرقنا ما يوالي سياسة الصومالي أكتف مكوهان السنة ذي الدنبوي ولي أنا يعني ولي عزومي دات أنا شركة لك عزومي وداتك عزومينا يعني لكل مواين أو يرين يعني ميلونا كدالنا هي سيونا فدينا شركة لما هذا هي وانا دياردان لما بيروك لما نددنا ما أرجني إيرين عن عزومي أو كميد
دكتور أمان دوري كميدي أنت إنك كوي إدت يدي أني وسو إسلفدينا يا أس تلفون عندي ولا على نجاي وذا شيء كيسدان إلا تضبط عملها هيني تلفون عندي ولا أريه لنكاسيتي أو على باب لإرو يا وبيس لنك دقني أسكر لنكويري لاري أنا مركز أسلاري لنك مكسان مركزي على باب كأيو ولا اللي أريه على باب لنك اللي حد قبل أو نهدول كريون كدجو هأس آسيو أنا انتاسا إيه فيلناتي هو بس أصلي أري باهي من كيجالي هوتيل كي مغاشي ويدي هوتيل كي ويري بس يولا هايان كوديبي وان ولي أري ودات كميلي إيسوك أنا كينكوي ميلي أنك سيدي هودي إديشاني وان عم ببيهاتي إدي سجر bahjoy runtii ma arkayse waa arrin macnihii qiiro leh oo ma arkayse dareen ku reebi karta qof kasta oo macnihii beer qoyan leh waxyaabaha adigu aad samaysayna runtii waa waxyaabaha kalifay in warbaahinta koonfurta Soomaaliya ay saacado badan macnihii safar ay u soo gasho sidii ay kula kulmi lahayd waxa muuqanaysa sida shacabku ay daawanayaan in gabar macnihii geesiyad ah gacan furan oo dhiig leh adigu aad tahay ka damqanaysa ma arkayse darxumada lagu samaynayo dadkeeda bahjoy dareen intee la eg ayay kugu reebaysaa haddii qof bili aadam ah la sooray la soo tuugtuugay markii hore la yiri shirkan nagala soo qaybgal hotelkaagu waa diyaar jiifkaaga cuntadaada markaas kadibna ajandihii shirka ee la khalday ee la afduubay markuu diiday 4 saac oo habeenimo isagoo magaalada ku maqan inta hotelkii la tago la kansalo isagoona ogeyn kadibna kowda habeenimo markuu tagay boorsadiisii banaanka loo soo dhigo oo habeenimo uu meesha ku bariyo haddana la yiraahdo lacagtii kala bar hotelku way maqan tahay saaxiib nasiib lacagta hadii kale booliis baan kugu yeerayna macni dareen intee la eg bay kugu reebaysaa adoo dal aan dalkaaga ahayn jooga hadii ay ma arkaysa qabsato qofaad adigu taqaan horto wal film qofka hadii markaasay tusin beesan haysna waan taariikhdaasay kadida wal film wal oo waliha wal oonay wal xunki reebo aran yani murugleki reebas أنا على باب سنة كين شيء هرمان كسانة ولين كجرمذيه أرلاذي أكو كوين يعني يوسف اسكت كوينة اسكت يجوا يعني أنك جرمذي وأنا ولي صوبيه والله أوف ذايلي مصوبين والأنا هاي حتى في مسا ولي إنكو فلانين شق ذي تين هاينا مصوبين ما يوالي يعني وليكم إذا جاليد سويدن دقيقة أو أرلاذي أكو كويتي ياكم إذا ها أنا يكل شو ده كنت دقيقة أو اسكميلك وذا كويني مسؤولية نصارن عادي انتو نوذات كس إذا تكلونين كوي انكو يعني مسؤولية قادنو سفيلن مرت صورنو سفيلهن رواينو وانا إذوشو انتو كسيدايان سفيلن لقاقنا مركون أن ولي صوبيه ولا جل أو فضايا صوبي ما دام مركزيتي أن ديركت اللي ينكو فضانه لان كأن ننور لنمس أنا نشينا ولي صوبي ولا نجاي أو مركزيتي قال دمين لك فضايا صوبي برا si markii aan qaldamiyoon intuusiyan markireed maadaama maamulka halaysan yani markii hore doogay wali ka bilaaway dadkan turoogan dad wal qabad faylo dad oona iska duubango oo qaraan dhiibo haflida ada araga hayto inta sayti dad ay ku qeyb galeen sida sayti lan habeeylan diyaari beesadiye dadkan turoogan dhiiban walaakin dawladdu ku qaadi goonishoona ma aragna laakiin una oo inta roogna ya qof kasta intuu isbeesis ka dari dhinaha ku galay ya dhiiban dadku wadanku roogan bahjoy waraysigaaga waxa ka muuqanaysa in shacab qalbi nadiif ah wax qabad u diyaarsan oo koonfurta ka soo jeeda aad leedihiin aad u tira badan meeshan oo waliba dhalinyaro u badan laakiin haddana hoggaan aan saxnayn oo qawleysata ah ayaa muuqanaysa ama waraysigaagu cadaynaya in ay horboodayaan oo fara ku tiris ah jaaliyadiini marka hadda maxaa idin qorshaysan ma waxaad doonaysaan in sidan aad ku sii jirtaan maalin kasta dhibaatada noocan oo kala ah marka aad shirar qabsanaysaan afgambi la idinku sameeyo mise qorshe ka duwan
ileen boqol kaa lumay waxaa la yidhi waxbuu ku baray ama waxbaa laga bartaa sidaasi daraaddeed marka ma waxbaad ku baranaysaan oo macnihi maamulkan ma waxbaad ka bedeli doontaan mise sidaan ayuu sii ahaan doonaa weligii si ceebtu ay usii socoto jaaliyadda reewanka yani wadankan roogan wal waqti dheer ha jariyo ilaa muddo 5 sano ka dhawaada dhisanta dalada jaaliyada badan jiraan gobol kasta jaaliyad gooni ee leey laakiin wala jirtay dalad weyn oo hayo dhan sheenaas dalada weyn yaa iladu ku dareerta markuu shaqadii ma qabsana sidaas dartii dhalinyarada hakati wali fadaayana antiyo bedelan qaldaadka la suubi ka bedelan sax ka bedelan markuu hatta programma badan dareeran fikrada badan la isdhaafsadahay si walaagasaytii walunku bedela wana landeer hormar oo isla wada jar oo sidoo hatta iska duubagna isi ku faylan iska duubanaada markareed su'aale araga doontaan isbedel waxaa jirta hadda kor urur la yiraahdo barbaarta macnaheedu in aad ku lug yeelateen ama aad dhisteen ma arkaysa urur kalena oo la sheegaya marka hadda maxaa idin shaqeynaya urura marka laga reebo jaaliyadan sidaan kiin sheegay magaalo kasta hata wali kan wala magaalada leero iyo Tobori oo caasimada lamaad Sweden wala gamna jaalid una nin qaas oo dadkii Tobori degan ina waxshe bisan qaas magaalada oo shirka laga qabday Boorasa leero sidaas hata yoon jaalid goonay qaban jaalid kala jirto oo eed an faylo oo magaalis kala stoona leero ku dhisan iyo nahay jaalid urubro ku dhisan oo dalada weyn oo nassheenaas jaalid oo nassheenaas barbaarta alla sidaad hata sheegtay anna wali haay qofkii magaaga saytin suubi magaaga fikradateeda haay mahayna wajiga oo binaanka kooya wala suubiyo mahayna laakiin galan wiinga ku jeysade kuri tacaawiya ay gibromeele ka jaran maadaama dad eed anin oo yar een aan dadka wiinga iska tiriya markareed sidaas dartiya kisto yar reeda roogi wal badan qabadan wali kumid haytay horta walan ka horeeyo yo fadaayan intii wal ku qabadan wala horta luuqada my mic wali fadaayan intii eedanka dagaalman luuqada my mic shirar badan qabadan oo luuqada my mic hay center ka wala dhan haddii hadal la era haddii hees la era haddii la era dood wadaag la era walan ka muhiimsan wala haytay luuqada my mic wali kaloo eed anku taxdiraan dadka oo nahay ku kooyo wadankii ku kooyo oo dawlad walku oo arlaadi ku kooyo oo dadkaan oo my mic ka hadalo may weeli dadka kala has dhawaaya gurbaan tumadaaya xaflado qabsadaan hibalowko oo qiiman lahayna kooy markaas wala keen ka dhigay wala madaxweynaha Soomaaliya usay markun wali barbaarta arlaadi haayanahan dad oo nahay sida dadka kala kadayda suubiyo hadhawayso dadsho ileen lanka ho badan karaamaysan lankin karaamay oo male marka barbaarta arlaadi wala dadka oo nahay jeel inta dadka kiisho karaamayaan oo qarashna kabiyo barbaarta arlaadi lama xafladood eedan wiinga gobadan sheequna lankileeray yala ka dhawaayay xaflado ma oshi magaasheedana saxi hadii kala oraa lahaade gudoomiyaha baarlamaanka koonfurta Soomaaliya yala ka dhawaayay si faylan dhiidi xaflad kala jirtay oo nahay sanad guuridii dawladda koonfur galbeed markii la soo bihayti yeena oo December dhiidi yeena si faylan dhiidi walaagiyo qaban qaabeen oo ka galan lahaayeen markasta wali ka dhamaasay dadku iska fayleen iska galba fiyaaween iska faraxsan yahay la kashal tabay deegnan iska lahayn oo walaagasaytay aragaasna wali qarash gareeyay bis dhalinyarada lanwiin shaqul ma lahayn beesa ma ka darsadaan 30 qof dhalinyar anas kooytay Facebook group subsatay yawa intaasayta qarash oo hotel weyn ka bahaayay oo dad lahuniska weeraay bersho la iifiyay bersho hungurisho maalmo la meeleeray la siyaay la kuwar qabi dhalinyaro oo naskoyti oo dad yar tiro kooban beesiyo dhiibeen walaasna la kirgeliyay badbaadiso sida aan ka warqabno dhambaala fara badan ayaa ku dhacaya stuudiyaha daawadayaal waxaad idagala socotaan waraysigan stuudiyaha warbaahinta koonfurta Soomaaliya magaalada Gothenburg wadanka Sweden oo haatan ma arkaysa ay la fadhiyaan hoygii bahjo badbaadiso bahjoy dhambaala fara badan ayaa ku soo dhacaya stuudiyaha warbaahinta koonfurta Soomaaliya ay ku hambalyeynayaan ay ku bogaadinayaan wax qabadkaagi ma arkaysa
qiirada lahaa ee aad ma arkaysa ku badbaadisay muwaadiniinta lagu dhibaateeyey shirka kan ugu horeeyay doctor cali baab doctor cali baab sida aad ka warqabto markii arrintan ay ku dhacday adiguna aad badbaadisay oo aad u gurmaday waraysi ayuu siiyey runtii warbaahinta koonfurta soomaaliya maqal iyo muuqaal leh warbaahinada koonfurta soomaaliya oo dhan idaacadaha ayuu ka sii daayay aad iyo aadna qiiraa ka muuqatay marka maxaad is leedahay dadka doctor cali baab iyo dadka lamid ah sidaan u lugooyey aamin intee la eg ayaad ku aamini kartaan hoggaanka adinku aad leedihiin dadka oo nahay wala gabangaabiyaa hor dad kootib wal hogaamiyaay mahayna sadacna ka eryo lang hogaamiyoba ma roogaba wadanka wali rooga shacab oo hogaanan baahan oo dad hogaamiyo un roog Soomaaliya ma baahan dawlad inta hatta wali ka baahanya dawlad Soomaaliyeed dawlad goboleed dadkii oo isku meel ku kooy lan taliya horseed anagado lan baahanye ma bahaysano boon dadka kale wali aragaas ahayn lakileelan kun jaalid hebla madakuey sadalan karaameyo lahan dhawaayo sidoo dad shay injeeli us walanka qobada fado taasay wali ku sii dooran horta dadka kale Soomaalida kale iyo wali shal dubagna lanka ka hum lan soo dhawaaya unaki in ka faylahay ba araka shibaan dadkaan wali eedanka dheerina anti eraan awlaad leeb ee tamay ogdaada shalay dhalatay majeel inta dhalinyarada habata dadka keegan dadka weyn wali ka eraan markaas wali iska dayaan inta hoos keen dhigan wali iska dayaan inta ka isticmaalan wali iska dayaan anti oo nahay ada walkiin diran hulkeen diran markad huliyada si faylaad han qabatona yo credit ka qaadan ka eraan si faylan soo bi hulung meelo igo kuleenga dhigas adni jabas lanyareeta wali isla tag of kuma adii basoo walaawan soo biday hatta making erway ma hadsanta xafladaasi tata oo nahay oo my Michael ka taageer elf Michael la hormariyay lahaay dad badan dhalinyaro badan oo hatta social media ga aan la oo sheegahay laakiin kuri wali jara leero Mustafa Maxamed leero jara oo si fayl galan weyn ugu qaadaday oo si dahamin in hundurna sadaqay is dahamin lugaashi ka surunay oo beesis i waqti shay in iska daray lan hatta erimale ma hadsanta wali jarta maama leero fartuun leero oo umar jelo wadaadise oo si faylahan dhawaayay dadka oo idiye ka marta qaadin taasoo dad oo hotel lan waay oo idiye roogen taasoo maalmood lan ma hadsanta erimale dad badan oo wali jare oo han shaqay wali lang ma hadnagaay lang oo meeli ban roogna wali warqad lang qoraay lang meeli ban roogna wali la siyaay shahaado la siyaay markareed dadkii oo ku shaqeeyna oo han dhididay han rafaadina maysiyaan markareed dadkaana wali karaamayayana wal ma banan roog aad iyo aad ayay u mahadsantahay taasi waxay ahayd daawadayaal baaja cabdi cali cabdi oo loo yaqaano baaja badbaadiso oo warbaahinta koonfurta Soomaaliya hoygeeda Gothenburg ugu waramaysay iyada oo ma arkayse sheegtay in aysan ku mahadsanayn ee la shukri ala waajib ay ahayd balse warbaahinta koonfurta Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed dhammaan ay ku faanayaan doonayaan in gabdhaha Soomaaliyeed qaasatan koonfurta ka soo jeeda ay ku daysadaan baajo badbaadiso oo iyadu noqotay halyeeyadii ama ma arkayse geesiyadii qarniga kan ee waqtiga kan aan joogno qaaradda Yurub u soo baxday ee tusaalaha u noqotay dhammaan gabdhaha koonfurta Soomaaliya ee ka soo jeeda haatan u soo baxay daawadayaal waxaad inagala socoteen warbaahinta koonfurta Soomaaliya stuudiyaha wareega ee afka qalad loo yaqaan Southern Media Corporation oo haatan si toos ama live idinkaga soo tabinaysa dalka Sweden shirkina waa uu soo idlaaday haatan warbaahintu waxay ku noqon doontaa stuudiyaha Zurich ee dalka Switzerland iyo Holland iyo ma arkayse kii Norway waxaanu idin leenahay kulanka xiga ka hor hadiina la kala qaato nafta la isu dhiibay la isma siina idama la jannatul firdawsa baaja aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay shacabka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeedana aad ayay kugu riyaaqayaan wax qabadkaaga isin eedan mahadsan intiisinka koytan wali farxad weyn intiisin la kulam dhamaantin idama la jannatul firdawsa Somebody
badbaadisa ayaa waxay sagootinaysaa tiimka Southern Media Corporation ee dalka Sweden magaalada Gothenburg sidaas daraaddeed waxaan ka soo baxaynaa hoygii badbaadiso waxaad aragtaa tiimka Southern Media Corporation sida loo soo dhaweynayo iyo sida loo sii sagootinayo Language is a combination of sounds, all of sound.
والقوات